ijineynaa guddoomiyaha degmada duqa magaalada caasimadda. Geelaas waxaa bixiyey beelaha sade oo deggan degmada dhuusamareeb caasimadda. Geelaas waa lix geel ah. Marka geeli badnaa oo beelaha sade, abudwaaqna waa ka soo socdaa, balanballa waa ka soo socdaa, meel walbuu ka imaanayaa. Laakiinse kan waxaa bixiyey dadka deggan degmada dhuusamareeb. Guddoomiye, ku soo dhowow nagala wareeg, adiga iyo maamulkaaga nagala wareega. Haddaan odayaal nahay, dadka deggan halkan sida odayga hore u sheegay, degmada dhuusamareeb ayaa waxay wareejiyeen geelaas lixda neef ah, iyada oo uusan reebaynin dadka maqan oo sida hadda dhabad iyo balanbal iyo caabudaaq iyo waxa ka imaan doona iyaduusan mancinaynin. Geelaasu sidaas weeye. Waxaan maqlay hadda ka hor Soomaalida dad hore oo xeebaheena yimid waagii hore oo Soomaaliya ay xoolo dhaqatada ahayd, magacan Soomaaliya markuu baxayay baa inta loo yimid oo la marti galay bay waxay dhaheen baalaya weelashayada qaata oo xoolaha Soomaala. Magaca Soomaali la yiraahdo odayaashii hore waxaan ka soo gaaray Soomaali inuu ku baxay. Marka weli hadda way socotaa martigelintii iyo Soomaal, cid kastaana lagu leeyahay, cid kastaana ka qaybgeli karta. Ciddii horey uga qayb gashayna waa u mahad celinaynaa, tii dib uga soo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa. Geelaas waxaan ku wareejinay guddoomiyaha iyo maamulkiisa degmada, sida odayga horeyba u sheegay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida odayaashiiba u sheegeen, geelaas lixda ah baan wareejinay. Waxaan ku wareejinay maamulka gobolka caasimadda Galmudug, mara saabka baan ku wareejinay ama guddoomiyaha gobolka. Waxaan ugu talagalnay geelaas martiqaadka dadka wufuudaha oo isugu imaanaya gobolka, in maaragtay martiqaadkaas ay ka mid noqoto. Waxaan wareejiyey dadka gobolka deggan dhuusamareeb oo beesha sade ka soo jeeda baa wareejiyey. Sidaasaan ku wareejinay. Waxaana ku wareejinay guddoomiyaha. Waxaan guddoonnay oo aan qabloonnay oon u qabannay martida weyn oo joogta caasimadda annagoo matalayna maamulka Galmudug. Deeqdan runtii aad iyo aad una qiimaha badan una ballaaran oo galabtana lagu wareejiyey oo ay keeneen xibnaha ka jooga beesha sade halkan iyagoo matalaya beesha sade dadka ka jooga magaalada caasimadda dadka deggan. Runtii sharaf ayay noo tahay maanta inaanu meel weyn ay marayso arintii heshiiska iyo shirka halkan ka socday. Shirkaas saad ogsoontihiin hadda wuxuu marayaa maalinkii sideedaad ayaan maraynaa. Waxaa joogay madaxweyne maamul goboleedyadii, waxaa daraad haddana yimid ra-iisul wasaarihii qaranka. Waxaan sugaynaa maalmaha soo socda in madaxweynihii qaranka uu yimaado oo hadda aleeladiisii degtay haddeertaan saacadihii hadda lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan sugaynaa qof kasta oo mas-uuliyiinta aday tahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo aday tahay xibnaha kale oo muhiimka ah oo maaragtay hadda dhiman inay caasimadda soo gaaraan maalmaha soo socda, taasoo la gaari doono insha allahu. Aan ka rajaynayno in heshiis taariikhi iyo dhuusamareeb lagu gaari doono oo Soomaaliya ayuu aayi doonto. Go-aan laga gaari doono arrimaha hadda maaragtay xoogaa weli alla maaragtay awkhilaafu ka jiro oo ku saabsan doorashadu qaabkay u dhacayso insha allahu. Runtii geelani waa geeli afaraad oo aan qibloonayno. Waxaa noo soo hormaray oo geel noo keenay beesha Cayir, iyagoo macnaha marna gurceel nooga keenay marna halkan dhuusamareeb qayb joogna inuu wareejiyeen. Waxaa iyaguna geel bixiyey beesha Sacad, qaybta ka degan magaalada caasimadda. Waxaa ku xigay oo geel saddexaad noo keenay beesha Maxamuud Hiraab ama Sidduduble, oo halkan iyaguna geel lagu guddoonsiiyey. Galabta waxaan geel ka guddoomaynaa geeli afaraad beesha sideed ragga halkan ka jooga. Waxay kaloo noo yaboheen runtii oo maaragtay geelu waxaa la yidhi shafka ku fadhiistaa ragna shin siiye. Waxaan shansanaynaa in geeliya u kaloo badano ay caabudwaaq iyo balanballe iyo dhabad iyo carar badan kasoo socdaan. Marka sidoo kale rajooyin badan iyo geeliya badan in lasoo socdaan waa nala wada sheegayaa. Aad iyo aad ayaa maaragtay uga mahad celinaya ciddii kastoo hawra wax u dhiibtay. Waxaan ka mahad celinayaa cidda wax noo soo wada
waxaan rabaa inaan maaragtay booriyo nabadda iyo heshiiska waxaan rabaa inaan mar kale ballan qaado haddii ilaahay yiraahdo intii caasimadda la fadhiyo wixii maaragtay lagu meeshaas dadka jooga ay u baahan yihiin oo bini aadan aw karo dhan annagaa diyaar la ah waxaan codsanaynaa in heshiis taariikhiga soomaaliya uu ah lagu gaaro caasimadda aad iyo aadna intii hawshaas naga gacan siiday iyo ciddii nagu casuumtay oo nagu sharaftay inay kasoo qayb gasho shirtana shirkana waan macnaha shirkaasna waa u mahad celinaynaa waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum.